بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الحقيقة سيدا أن كهلايو إلى حقوقال oo lagu kalsoon yahay waxay ii sheegeen in siciidani uu yidhi waxaan marti gelinayaa raggii maalintii dhoweed soo saaray warmurtiyeedka. shariif xasan uu ka mid ahaa, sheekh shariifna ka mid ahaa, cabdiweli cali gaasiya cumarna ay ka mid ahaayeen. waxbaa markaa aniga isu kay qaban waayey. cabdiweli cali gaasiya cumar cabdirashiid hadday ku dhex jiraan, arrintaasi waxay u baahan tahay hubsiino. maxaa yeelay siciid iyo nimankaasi meel ma wada gelayaan. laakiin haddii ay tahay raggii hotel jaziira ku shiraayay keligood, siciid waa yeeli karaa. iyaguna waxaan u malaynayaa inay madax saldhig u baahan yihiin ay dhagxanya ka soo tuurtuuraan iyo waraaqihii ay jasiire ka soo tuuri jireen. waan hubsanayaa wiigaga soo socda, laakiin waa nin yeeli karaa. iyaguna inay u tagaan waa yeeli karaan. horaan idinku sheegay horumar ma leh siyaasiga soomaaliga ah. wixii shalay unbuu daba joogaa. haddii ay shalay u martay iyadii unbuu haddana ku celinayaa. waxaa alla ku sahlay siciid muddo yar buu hadhay. waxaa kaloo alla ku sahlay ceeb bay ku tahay nimanka hawiye, maadaama kursigii nin hawiye ah fadhiyo, inay ka soo halgaadaan garoowe. maaha aniga wax ila qurux badan. looba joogay, bal waanu eegaynaa. qodobka intaasaan ku dhaafayaa. alxaqiiqa wafdigii SSC ee yimi xamar iyo madaxweyne xasan sheekh way kala warla' yihiin. xasanow nimankani waxay rabaan waad garanaysaa, wayna kuu sheegeen. haddaadan hayn ma haysid, haddaad haysidna sii. laakiin xamar ha sii joogeen oo xamar ha noo fadhiyeen oo ha la maaweeliyo. iyaguba caqli leeyihiin, waxna u sheegnay. arrintaasina waa arrin xasan sheekh maxamuud iyo oo madaxweynaha ku soo noqon doonta wixii cawaaqib ee ka yimaada. qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. alxaqiiqa wafdiga garaadada ah ee SSC marnaba inaad wafdi jabuutiyaana la kulantaan xaq maaha. waxaad noqon doontaan iilka kii dhigay u ergootoy, jawaan xalay guday oo garooma leh oo goday tegay baadigoobaay. jabuuti dagaalka SSC leh qayb ka tahay. ismaaciil cumar qayb buu ka yahay. maxaa isku soo beegay? xasan sheekh baa idin casumaye
wafdigan jabuuti ka soo duuray intaasi miyaanay idinku filayn inay shirqool tahay qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa wuray shalayna waan sheegay duraadna waan sheegay horena waan u sheegay maantana waan u sheegay nin aniga siyaasadda wakiil iiga ahi ma jiro nimaan u daba fadhiisanayaana ma jiro ninkii caqli caafimaad qaba haya political amase waxaanu noqonaynaa tol siyaasadeed maaha tol qabiil waa hore cali daacuun ka tegey dowladdaa maanta jirta hala nabadgeliyo waa iga talo oo hawiyow ha kaa nabad gasho miday yidhaahdaan xasan sheikh oo brofesor ah la iigu sheegay brofesorow xaal qaado haddaa brofesor idiin macneeyo labada ilmo ismaaciil samatar iyo daahir riyaalaa keliibar weyn ninkii la oran jiray xasan cali mire allaha u naxariistay oo cumar maxamuud ah oo PhD ahaa iyo cabdirasaaq xaaji xuseen baa keliibar weynaa cabdiweli cali gaaskan iyo cabdulaahi yuusuf oo isku reera gaasna waa PhD cabdullaahina askari buu ahaa dee cabdulaahi baa keliibar weynaa oo ku miisaan weynaa soomaaliya uray aniga agtayda shahaadada la sheegayo iyo brofesorka la sheegayo iyo masterka la sheegayo ee soomaalidu sidato waa mushahar kordhin mushaharkunbay u kordhinaysaa laakiin xikmad iyo hal abuur been idiin sheegi maaya cali daacuun baa ah brofesor waa wada maran yihiin waa ibr markaa miday yidhaahdaan xasan sheikoo reer iimaan ah baan waxaan ka maqlaayey oo la taliya hadda u ah xasan sheikh baan waxaan arkay isagoo leh waxaan puntland ogolayn ka shaqayn maayaan dalka waagii farmaajona waxaa soo shubayey iminkoo xasan la taliya ka dhigayna waa ka waxaa shubaya waa 0.0 meel maran ummad soomaaliyeed oo 12 milyan ah ayuu meel kaga dhacay caqligoodii iyo garashadoodii warshahaada waataa qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare war isdhaafiya dalku hore ha u socdo idinka yaanu idin eersan ha eersado ciddii go'aanka siyaasadeed soo gaadhay laakiin naga daaya xagxagashada qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa nimanka daaroodka ah ee xagxaganaya xamse ma aha niman majhuul caqligoodu yahay maaha war ma idinkaa xamse keenay xamse idinku ma idin keenin xamse wuxuu naftiisa u fidaynayaa dalka waa fidaa'i muxuu prime minister yahay dalku inuu hagaaguu ka jecel yahay waa nin wax yaqaan waxa uu yaqaan buu ku shaqo tegayaa prime ministerna haddaad ixtiraamaysaan daaroodow maxamed cabdullaahi farmaajoad ixtiraami lahaydeen oo madaxweyne ahaa
oo siciidani iyo qalbi madoobe oo labaduba jahli yihiin baa xagxaganayay weli iliidka maxamuud saleebaanoo farmaajo difaacaya ma arag ugaadeenna waxaaba laga dhaadhiciyey mareexaan baa qaadanaya kismaayo inta farmaajo joogo axmed baa ku dagaalgeliyey oo run bay moodeen afkaarta noocaasa ninka aaminsanaa miya aniga saaka daaroodnimo u caayaya ninka la yidhahdo ama dhaliilaya xamse ka kac baan idin leeyahay war ka kac xishooda wax isku fala maalinba nin ha saaraanina الحقيقة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار